munaasabad ay ka qarin jabinayeen arday dhamaysatay waxbarashada kulliyadda shareecada ee jaamacadda Gulis ee magaalada Lascaanood ayaa lagu qabtay hotel Casuur ee magaalada Lascaanood. Kulanka iyo ay ka soo qayb galeen agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo safaro shaqo ku jooga magaalada Lascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayorka degmada Lascaanood, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Gulis ee magaalada Lascaanood oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha jaamacadda Gulis Yuusuf Ablahaar iyo gudoomiyaha qaybta shareecada jaamacadda Gulis Sheikh Ahmed Siciid, iyagoona halkaas ay kula hadleen ardaydii doorkii dheeraa ee jaamacadda shareecadu u soo martay inay ardaydan waxbarashadoodii ay dhammaystaan. Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkii mas-uuliyiinta ayaa iyo marti sharaf ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Qodobkayga koowaad marka waxa uu yahay waa hambalyo aan u hambalyeynayo qalinjabiyeyaasha maanta jaamacadda Gulis qaybteeda shareecada oo ay ka qalinjabinayaan maanta kulliyadda shareecada Islaamka oo waxaynu dhigano ugu mudan uguna wanaagsan jaamacadda Gulisna runtii waan u hambalyeynaynaa gudoomiyaheedii oo fadhiya iyo qaybta camiidka ama hormuudka Sheikh Ahmed Toshe Ahmed khayrallaha siiyo baarta waxa weeye khayr badan baanu idiin rajaynaynaa magaaladayada inaad horumar iyo barwaaqo iyo dhanka sharciga iyo isbeddelaad keentaan baan rajaynaynaa waxaan u salaamayaa oo u hambalyeynayaa dhallinyarada qalin jabisay ee ka qalin jabisay kulliyada shareecada ee Gulis waxaan u hambalyeynayaa ardada ka qayb jabisay qalin jabisay kulliyadda shareecada ee jaamacadda Gulis iyo waalidkii ku soo tabcay intii la dardaaran iyo duco ahaydna waa la yidhi way idinku ducaynayaa sidaa awgeed waxaan dhiirigelinayaa inagu ka shacab ahaan iyo ka waalid ahaan iyo ka indhargarad ahaan iyo ka hay-ad ahaan iyo tijaar ahaanba inaynu si aad oo dhow uga warhayno qaybaha waxbarashada ee gobolka sidii raggii aadka u mudnaa ee ugu horreeyayba ay dhiirigeliyeen warbaahinta intaa marka laga yimaado runtii aad baan faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karayo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa allah ka sakow rabbi subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaynu heerka kulul maxay ahayto waxbarasho heerarka mid ka mid ayaan maanta soo afmeernay waxaa leeyahay aad baa u mahadsantiin dhammaantiin waxaa meeshaan ka maqnayn ganacsatadii iyo bulshadii intii kale oo dhan way wada joogtaa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin mahad aan la koobi karin waxaa ka mid ah xadaaradda mucaasarka oo casrigan soo korodhay oo nafciga leh in la asaaso jaamacaad waxaa jaamacaadka la asaasay oo beledka laga asaasay ka mid ah jaamacadda Gulis iyadoo noqotay jaamacad caan ah waad moodid buur dheer oo dusheeda wax ka iftiimayaan oo kale jaamacaddan faraca Lascaanood qaybta shareecada waxaa la asaasay mar dambe oo waxaa ka horreeyay qaybta guud laakiin waxay goysay door aad iyo aad u muhiim ah xagga horumarka aqoonta waxaan u bogaadinayaa oo taaniyada halkan u marinaya ardayda ka takharujtay jaamacadda oo saddex sano u soo sabrisay hambalyo baa leeyahay waxaad gaadheen xilligii guushiinna waxaad goosateen midhihii aad beerateen waxaa mudnaansho leh ardaydu waxa weeye waa xilligii ay ugu yaraayeen laakiin ardayda halkan fadhida waa arday quality leh gabdho iyo wiilalba waxaan jecelahay inaan u banbaxo taariikh kooban oo jaamacadda ah anigu hadal badan looma kicin inaan idhaahdo waxaan uun doonayaa in aan u hambalyeeyo ardada ka qalin jabisay kulliyadda shareecada oo ka mid ah jaamacadda Gulis laanteeda Lascaanood hambalyo ardayda qalin jabisay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waana idinla faraxsannahay farxaddana waa idinla qaybsanaynaa marka koowaad waxaan ku yardarayaa sheekhii haddeerto halkan oo kulliyadda shareecada madaxa ka ahaa wuxuu inoo sheegay inaynu soo saarnay oo ay soo saareen dad ama arday xukunka shareecada
كم معمول كرام محكمة لها وكلف أكسامبل يد اللفتي دو واحد لوغو فرحو مركان ليه واحد لوغو فرحو واحد نجي ذا محكمة ذيه اللي واحد بباهيه ليقا عصب الشرع هذا وحكم صبرتي اقرانا يا حكم كإلهي سيد اللوغو حكم الضدك إلا قو استعمالي شرنا حكومة بدن وكالدوان وأي كم ديهين حكومة وضعية هاي النص ما يسنى حكومة كله ما يركد مدى الله سبحانه عبد الرحيم علي قصي قدم يكوحين كقبل كسول محمد آذن يوغاسي محمد احتويدة شمريدة سومالان محمد علي بيلي أيا سودو ويارضيدة لما يستي وحبر الشدو دا وحانا بغادي يندال كديرا ايا يوسو قلين إني فرصدا مناسبتاً منطقة حليتان كودة يكو قليسي علمي قودة اي صواف چران أرضيدا منطقة لنكا چبين إيسا صد أحد السنو وحسو برين إيسي إلهي وحينو كبرينا علمي قاد براتين إنو نغض ميداد كوان فعدان نفتينا إنو نغض ميداد كوان فعدان والدكين وحدي سو بريي إنو نغض ميداد كوان فعدان دقمدين يددكين وحاكو چرا سيدا الله شيقيا بالغور بحيي هوين حاسسة أو أنت وحصابر تي يقلب تركوا درا وحين وجود عيرنا إنه علم قاسي نقضه مدي يقولوا مدي وضياش ودرا يكون فعال هنا شام عدد جلس وشام عدد اللباد قلنا شو متي ديا وحلا جربا الله قرتها وهالبيجا شام عدد إنه جارسي سنتي والله بخضب إنه السميان ريسج علم باريس جلس مكبيتهاي كوا علم باريس السميها أنت أقول كي جا وأنا أقول لك أن المشكلة في المجتمعات هي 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 أن المشكلة في iy sharciiga guud ahaanba ummadeena imi ku wada aragtayo wax kasto la soo hadal qaado muran ba ka dhasha qof walbaaba sida isaga la tahay ayuunba wuxu dabaqaa ama uu arkaa wax uga yira taa waxay kula tahayna ma sharciyadu waa waxay tahay waa qaynuun meel yaala waa dastuur meel yaala waa nidaam meel yaala marka dadkii kala saarayay ayaad runtii tiin دبقي لها شرعة هذا يو واحد تدك كوك على صعنة يلقوك على هاجي يدستور كون نغنية قبل قبلين واحد شهادوين كي قدون سيء قدوم يكوحين كقبل كسر هي مسلمين تشام عدا مقالة الله سبحانه قدوم يها تشام عدا قدوم يها قد تشام عدا الله سبحانه هي قدوم يها شرعة هذا هي أرضيدو ما أنت كقرن شبيين عبد غني حسن فارح ورباهين تقرن كسمالان الله سبحانه